goolada halka idin ka muuqata waxa weeyaan goolada ugu caansan magaalada Gabiley. Marka halkana waxay naga xigtaa dawladdi hoose. Marka insha Allah wadadan baan hayn doonaa san u barano magaalada Gabiley. Cabdiraxmaan ma garanayaa xaggan waa wax weeyaan dawladdi hoose. Dawladdi hoose waxaana ku yaala Gabiley National Library oo library ha sameeyay meel kasta lagu akhriso. Soo tanna waxa uu leeyahay hool. Inta badan shirarka lagu qabto aad ka maaragtay loo soo bandhigo. Waa meesha lagu soo haween dadka lagu soo bandhigaya haddii wax akhrisanayaan haddii waxa weeyaan shirarba lagu qabanayo. Marka hool wanaagsan oo wax badan iyo bilicda magaaladaba qayb badan ka qaatay weeyaan. Halkaa horena adeen wadada waxa weeyaan iskuulladii wadadan kalena wadadan waxay tegaysaa jaamaca weyne magaalada Gabiley ugu caansan. Shahaadkan waxaa la dhisay 1960 wixii ka dambeeyey. Marka waa mise jaamaca magaalada Gabiley? Maasha Allah, wadadan baa geynaysa iyaduna iyata kalaba labaduba way tegayaan. Halkana waa dawladdii hoose boorka waxaan ka arkaynaa jaamacadda Guliis gobolka Gabiley xaggan astaantiisii xagga horena waa khayriyad. Sidoo kale xagga waxaa ka muuqata xasiid iyo garow. Marka waa maxala hada lumbar astaanta gobolka Gabiley shirkad waxaan filayaa caano shirkadan designka iyo daabacadaha samaysay marka argiisa ku taalo. Hakana hema books buugaagta lagu iibiya weliba khaasatan iskuulada ardayda ha manhajka ardayda maasha allah. Marka tan waa wadada ugu weyn marka laga imaado tan kale highway-ga. Wadadan waxay tagtaa saalma oo sheegay in iskuulkan qalax la yidhaahdo ayna geynaysaa meeshii kale dhagax saliib halkaana way tagtaa dhagax arab dhagax sibiil baa la yidhaahdaa waa laga soo simdiraatada oo sida maaragtay inta wax soo qaadanaysaa kartoon oo kale kartoon ma caag kartoon oo ku fadhiisanaysaa waa soo siibanaysaa. Marka berigii horaan waxaan moodayay dhagax xalab inuu yahay laakiin imika inakii wuxuu noo sheegay inuu yahay dhagax carab waa dhagaxanta ay ku cantahay magaalada. Agana magaalada masjid kale xaggaana ku yaala. Sidoo kale wadadu waxay leedahay meel dadku lugeyn karaan oo muxuu ahayay sinifisa dadku lugeynayaan waxaa lagu jiraa diyaargarowgii waxaa lagu jiraa aytiin meegan filaya maasha allah waxaa dadka calaamaad sitaan ardaybaa soo dareeqay fagaaraha khayriyada Gabiley ay weeyaan halkana fagaaraha khayriyada meel ku soo wareegna cagaasan mari doonaa saan oo aragno fagaaraha khayriyada Gabiley. Masha Allah waa maxla magaaladan waxay leedahay wadooyin koo kale goob dadka ay maraan iyo goob ay gawaadhidu maraan. Waa ninka si fiican nafisa oo aynan gawaadhida iska ilaalinayn waad arkaysaan lugaha. Inu gawaadhida iskama ilaalinayno hargeysa halkan oo kaadad marisid gaadhiga halis bad ugu jirtaa inuu ku jiro marka waa iska ilaalinaysaa. Ma odhan karnaa in magaalooyinka iyo gobollada kale ay ka wadooyin qurux badan yihiin oo ka dhisan wacan yihiin caasimada? Horta waxaan arkay magaalada geedkan aad u qurux badan yahay geedkan aad buu qurux badan yahay. Geedkan waa geedkan ku aragnay wadadii baan ku aragnay wadadii tii hore dhexe weyneed isagoo geedkan oo yar baan aragnay laakiin waa isagoo iminka weynaaday maasha allah. Aad buu qurux badan yahay. Xaggan khayriyadan eegi doonaa halkan iskuul weyn baa ku yaala iskuulka magaciisa hadaad garanayso iskuulkan dhalinyar fara badan ayaa ka soo baxday marka hadee ardaydawood weydiin kartaa magacooga magaca garanaya xaggan magacaadii looday iskuulka magaciisa waa la qay magaca liqa. Halkani waa waxa weeyaan fagaaraha khayriyada Gabiley. Halkani waxa weeyaan khayriyadiisa waa ka saa idin muuqata. Sidoo kale halka dandaniska ka muuqdaan filayaa maasha allah
meelahan waxa leeyeen meelo dadku mari karaan oo aad iyo aad qurux badan asxaabta ma sha Allah wa ma ahla hada wa ma ahla in sha Allah halkaas aan soo doonaa in ardaydu ba kasoo baxday ama kasoo raaxday mid ka mid ah iskuulada ku yaala goobtan iskuulka magaciisa qofkii garanayo qaybta hoose ee kowentiga waa noogu soo sheegi kartaa masha Allah so amazing so peaceful and markaana waxaa jooga Cabdiraxmaan iyo caruur insha Allah caruurtu waxay isku sawirayaan calankii Soomaaliland waayo waxa soo socda Stephen Kimay marka halkan oo kale sidoo kale waa meel xidhan halkani inkastoo dadka qaarkood dhex maraan markaa doog baa ka baxay masha Allah halka horoon insha Allah lugayn doonaa waxooga marka insha Allah xagga horoon socon doonaa iskuulkana waxaa yidhi qaybta hoose ee community-ga nagu soo qora inaguna imika waxaan akhriyaynaa boardka haddii aan aragno qofan weydiin karno halkan waynu weydiinaynaa waxa ku qoran wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Kibiir okay masha Allah meesha wada calan calankii Soomaaliland baa ka buuxa ilaa gidaarada magaalada dowladda taa wasaaradda xaggan wasaaradda ku taala yaa magaalo meel kasta calankii Soomaaliland baa ka muuqda waan horoon soconnaa waa iskuulkan magaciisa Sheekh Maxamed Marsame iskuulkan waxaa la yidhaahdaa baa layidhi Sheekh Maxamed Marsame saas u yidhi markii hore waxaa islahaa waad garan kartaa waxaa islahaa kan in badan buu magaalada yimid garan karaa maniga wataa lagu sheegay May waxaan joogay muddo aan marban muddo joogay laakiin iskuulkan iyo abriga muhiim ima ahayn Sheekh Maxamed Warsan ma la dhahay waddo wanaagsan baan horumarto aad iyo aad u qurux badan waddana waxay tagaysaa iskuulkii qalax baan filayaa soo ma secondary iyo meesha dhagaxaantii dhagax xalab ayay tagaysaa weliba buurta haddii laga tallaabo buurta marka saa looga tallaabo waxaa dhanka kale kaga soo wareegi kartaa dhanka ay waqooyiga iyo xidhankii in badan baa socon saa ok masha Allah masha Allah gibilay waa ma maqlaysid hoon badan gawaadi badan ma joogaan sawaxan badan ma jiro haa gawaadida waxaa ka shaqeynaya tiktaasa ka shaqeynaysa ama bachata ama tiktikta maxaa la tuk-tuk tiktikna wala raa meela qaar ma waxa loo yaqaan raksha kala xarafta jira raksha rikshaw wala raa qolow waliba moto rikshaw walba ha wixii loo yaqaan laakin asal ahaan waxa ka timaadaa Sri Lanka Pakistan all Asia meela badan Pakistan iyo waxa ku badan iyo Bangladesh Sri Lanka Sri Lanka aad loo isticmaalaa wax aad iyo aad Thailand meelo badan okay wada kale xaggan iga muuqata wada kale aan soo gaarnay wadadan kale meelay tagayso ma garanaysaa dadka magaaladii waay magaaladii iyo magaaladii weeyaan waa magaalo weyn marka wadadani wadadan xaqiiqda jaamacada xaqiiq kala tagtaa jaamacada mid xaqa sidoona xaqiiq kala tagtaa jaamacada mid xaqa sidoona xaqiiq kala tagtaa ani yara dhaartay sawr gal
عيالك واحد دنيا انا صوره انا وحمد ديدي ان عيالك صوره ما دام ودوين كيو هي نصورني اه واحد انا كصدح بحانا ودودا ودودا سمو قصا وقتي دو ايا واحد ودودان لا صاري مدو مكره ودو وحي هيد يعني غير قديميه غير قديميه بير هلا كل دوله تو هسه جيل اسمي سان كلا اسي هذا غرفه ما لا صوري ده ان ولي ماشي ولي بدل كده ادغي هي حرسين يا إني تجبين مركا إن شاء الله أنت سكتي تجنا مقالك أذن السلام.